كدب دي وسعلين تهيدا دوليستي هودا صوماليا وحابر برسعدا توبرا أقونتو ذا لوو كردينيو شقالها سي شقوين كغرومضا دياردا هدالكا ولا جان قادان ديقو ذا ودمد الدرسكا أيضا أوتاسي لوو دوليو أيو وزير محمد عبدالله السلاة أومار وغسو حيري توبركو سابسان سيدا لولدقمو وحيابها قطرتاه إيه ركابيا ذا كباحايا غرونك دياردا هادن عدي أحمد معلن حسن مارياه قود هيدا دوليسي هودا صوماليا أيها الشيغة إن قرشوي هاي إن كورلو قادو أقوان تشقالها وحن قوان سنة إن دمان شقالها هيدا اللي توبرو توبر كاني هرأيو أسعودي وحن صوت توبرني Aviation Security و Departmenti عن وقامرتي إنها سيدة بقرينو وقان سميني Flight Safety عن صوت سميني قايبي يودانا كسعوني مركا هادا وحن إماني stage aan u baahanay in aan dhamaan shaqaalaha dhan in basic aviation courses la siiyo marka maanta ay course kaas ayaan ku jirnaa wasiir Omar ayaa ku dhiirigeliyay shaqaalaha in ay ka faa'iideystaan tababarkan muhiimka ah loona baahan yahay in wixii ay barteen ay ku shaqeeyaan tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida loola dhaqmo waxyaabaha khatarta ah ee diyaaradda lagu qaaday karo sida loola dhaqmo waxaan filayaa inaad si wanaagsan hadda tababar caalami ah aad u qaadateen hay'ad ku takhasustay arrintaasna ay idin bixisay idinkana intiina imtixaanka ku baastay shahaadooyinka la siinay maanta aad u ilaahay ka raali noqdo waxaa muhiim ah Soomaaliya wadamada qaarkood iyo meelaha qaarkood waxaa looga yaqaanaa meel khatar ah diyaaradaha ka baxaya wadanka waxaa la rabaa in sidoo kale waxa uu sheegay inaysan sahlanayn shaqada ay hayaan maadaama ay matalayaan maqaamka amniga garoonka diyaaradaha dalka wadanka gudahiisa diyaaradaha la soo raaca meelaha kale oo musuqnaana diyaarada ayaa lagu tagaa maalinta wax yar oo shaqo aad sahlan oo waliba aqoonteedina aad leedihiin oo la idin baray hadii aad si sahal ah u qaadatiin ama sidii la idin baray aad ula dhaqmaysiin waddanka oo dhan ayaa dhibaato u soo jeedisay gabagabadii ayaa shahaadooyin lagu doonsiyay shaqaalaha tababarka qaatay waxaana ay wasaaradu sheegtay in tababaradan oo kale oo dheeri ah la siin doono loona baahan yahay in sidii loogu talagalay ay u gutaan waajibaadkoodii loo idmaday raxmi yusuf jimcaale warbaahinta qaranka muqdisho